Mudanayaasha golaha guursida Soomaaliland ayaa muddo 2 sano ah u kordhiyay madaxweynaha dowladda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo la doortay sanadkii 2017kii. Mudanayaasha guursida ayaa sidoo kale kordhistay mudaxileedkooda iyaga oona muddo 5 sano ah sii fadhiyi doona golaha baarlamaanka. Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ayaana ku dhawaaqay muddo kordhinta ay sameeyeen. Bushra Cali Nadir, CBA TV. Wow, asbuuc kisu fiican saaxiib. Wad keeshi samaa? Ma sha Allah. Saaxiib maxaad ku shubtay? Waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.